kusoo dhawow shabakada sirta media. Haddii ay tahay marka kugu horeysay, subscribe saar, gambalaalkana furo, mahadsanid. Waa barkhaanimo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4 bisha Abriil sanadka 2020. Kusoo dhawaada warka barkhaanimo ee shabakada sirta media. Sida ay shabakada sirta media maalin ka hor idin kugu soo gudbisay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorsheyneysa in ay muddo sanad ah dib u dhigato doorashada madaxweynaha oo lagu wado in dalka Soomaaliya ka dhacdo bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Farmaajo iyo qeyra ayaa u arka dantooda inay cudurka corona ugu faa'iideystaan inay dib u dhigaan doorashada iyaga oo raacaya talaabada ay qaaday dowladda Itoobiya oo dhowr cisho ka hor ku dhawaaqday inay dib u dhigtay doorashadii la doonayay in la qabto muddo ka yar 4 bilood. Sida labada ogsoon yahay, xaaladda Soomaaliya ay ku jirtay iyo tan Itoobiya ayaa ah laba xaaladood oo kala duwan, taas oo aysan marnaba suurtagal ahaan doonin in farmaajo iyo qeyra ay u suurta gasho in ay marmarsiyo ka dhigtaan talaabada ay qaaday dowladda Itoobiya. Waxaan halkan idin kugu soo gudbinaynaa 7 sababood oo dib u dhigista doorashada Itoobiya ay kaga duwan tahay doorashada Soomaaliya. 1. Doorashada Itoobiya waxaa la qorsheynayay muddo ka badan 3 sano. Waxaa la diyaariyay dhammaan shuruucdii doorashada, diiwaangelinta, codeyayaasha, deegaanada ay ka dhacayso doorashada, lacagta ku bixaysa iyo ogolaanshaha saamilayda siyaasadda dalka. Soomaaliya weli laguma heshiinin nooca doorasho ay qaadanaysa Soomaaliya, meesha ay ka dhacayso, cidda dhaqaale ku bixinaysa, diiwaangelinta codeyayaasha, iyo guud ahaan diyaargarowga doorashada. 2. Doorashada dalka Itoobiya waa qof iyo cod, taas oo ay ka qayb qaadanayaan 100 milyan oo qofood, kuwaas oo ku kala nool deegaanada Itoobiya ay ka kooban tahay iyo wadamada ay ku nool yihiin dadku u dhashay dalka Itoobiya. Doorashada Soomaaliya waxay noqonaysaa mid dadban oo ku kooban tiro ka yar 10,000 oo qofood, kuwaas oo ku koobnaan doona deegaano cayiman amaba 5 magaalo. 3. Doorashada Itoobiya oo ah qof iyo cod waxaa la qorsheynayay inay dhacdo bisha Agoost ee sanadkan oo ay ka hartay 4 bilood, taas oo aan suurtagal ka dhigaynin in 100 milyan oo qofood ay doorasho u dareerto. Soomaaliya doorashadeeda oo ah mid dadban oo ay doorashada ku koobnaan doonto 327 qofood waxaa loogu talagalay inay dhacdo bisha Febraayo ee sanadka 2020, xilligaas oo la isku raacay in cudurka corona uu adduunka ka dhammaanayo amaba la xakameyn doono. 4. Itoobiya mucaaradka iyo muxaafidka amaba dhammaan saamilayda siyaasadda dalka Itoobiya oo ka heshiiyay dib u dhigista doorashada qaabka dib loogu dhigayo, awoodda dowladda marka waqtigeeda uu dhammaado, iyo xakameynta awoodda hoggaanka dalka inta doorashada ka dhacaysa dalka. Soomaaliya ma jirtay cid la doonayo in laga talageliyo dib u dhigista doorashada, waxaana muuqatay in farmaajo iyo qeyre ay iyaga keligooda rabaan in ay go'aan ka gaaraan dib u dhigista doorashada, taas oo keeni doonta in dalku uu galo xaalad dagaal. 5. Itoobiya lacagaha ku baxaya doorashada ayaa kor u dhaafay 800 milyan oo dollar, waxaana intooda badan bixinaya wadamada Canada, Denmark, Finland, Ireland, Japan, Luxembourg, Holland, New Zealand, Norway, Sweden, iyo waliba Mareykanka. Dowladda Itoobiya ayaa dhankeeda bixinaysa 3.7 bilyan oo lacagta birta Itoobiya, taasoo u dhiganta 132 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Soomaaliya ma jira ilaa ay hadda wadamo si toosa u sheegtay inay lacagta doorashada ka caawinayaan Soomaaliya, sababtoo ah dowladda federaalka oo laga la'yahay inay heshiis siyaasadeed la gasho saamilayda siyaasadda dalka. 6. Doorashada qof iyo codka ah ee Itoobiya waxaa ku tartamaya in ka badan 130 xisbi, kuwaas oo muddo ka badan 2 sano kusoo jiray diiwaangelinta xubnahooda, bixinta lacagaha diiwaangelinta. Soomaaliya ilaa ay hadda ma jiro shuruuc xisbi oo dalka lagu dhaqayo, iyo qaabka ay doorashada xisbiyada badan ugu dhici karta dalka muddo ku siman 9 bilood. 7. Kuraasta xildhibaanada Itoobiya oo ka kooban 540 xildhibaan waxaa loo qeybiyey deegaano kala duwan sida Tigre oo 38, Canfar oo 8, Amxaaro 138, Oromo 178, Soomaali 23, iyo kuwo kale oo badan. Soomaaliya kama jira qaab doorasho oo kuraasta la geynayo deegaano goboleed ama degmooyin, sida keliya ee loo qaban karo doorashada dadban waxay tahay in lagu qabto 5 magaalo madaxeed ee dowlad goboleedyada. Soomaaliya waxaa doorasho laga qabtay iyadoo uu dalka ku jira masiibooyin kala duwan sida dagaalo iyo abaaro ay ku dhinteen kumanaan kun oo Soomaali ah. Waxaa tusaale noogu filan abaartii sanadii 2011 dalka ku habsatay, iyadoo abaartani ay jirtay ayuu dalka aaday doorasho. Marnaba macquul ma ahan in farmaajo iyo qeyre ay marmarsiyo ka dhigtaan cudurka corona iyadoo 1 sano ka hartay doorashada madaxweynaha. Dowladda Mareykanka oo doorashada madaxweynaha la filayo inay ka dhacdo dalkaasi bisha November ee sanadkani ayaan marnaba ku haminin inay dib u dhigaan doorashadooda oo ay ka qayb qaadanayaan in ka badan 300 milyan oo qofood, iska daa doorasho dadban oo la qorsheynayo inay ka dhacdo Soomaaliya bisha Febraayo ee sanadka dambe. Waxaan shaki ku jirin in dalka Soomaaliya uu ka dhici doono dagaalo sokeeye haddii farmaajo iyo qeyre ay isku dayaan in ay baajiyaan doorashada qaranka oo ay ummadda Soomaaliya wada sugayso iyagoo marmarsiyo ka dhiganaya cudurro iyo arrimo kale. Intaas waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ilaa haatan ina soo gaaray. Haddii aad ku dhaafeen wararkiina hore ee xiisaha lahaa, dib u dhigaysa iyagoo rugaal celisa. Warmurtiyaad ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in aanay marnaba ogolaan doonin in doorashada dib loo dhigo iyadoo lagu marmarsiyoonayo cudurka corona ee dunida aafeeyey. Qoraalka madasha xisbiyada qaran ayaa u qornaa: madasha xisbiyada qaran markii aragtay marxalada uu dalka marayo, markii ogaatay muddada kooban ee ka harsan muddo xileedka xukuumadda hadda jirta, markii garowsatay in xukuumadda hadda jirta ay ka cagajiidayso taabagelinta hanaanka xisbiyada, markii u cadaatay faragelinta xukuumadda ee guddiga labada gole ee diyaarinta xeerarka dhammaystiraya
sharciyada doorashooyinka qaranka. Markii dhageysatay go'aanka guddiga ku aadanaa hakinta shaqadii loo igmaday oo ahayd diyaarinta xeerarka dhammaystiraya sharciga doorashooyinka qaranka, madasha iyadoo ka duuleysa waajibaadka ka saaran ilaalinta sareynta sharciga, dhowrista shuruucda iyo xeerka u degsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madasha waxay soo saartay qodobada hoos ku qoran oo si cad u qeexaya go'aanka madasha ee ku aadan doorashooyinka 2020-2021. Doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa inay ku dhacaan xilligii loo astay, waana inaysan dhicin wax muddo kordhina. Doorashooyinka waa inay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfurnaan leh. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah hanaanka federaalka waa inay u qoondeeyaan dhaqaale doorashooyinka soo socda, taasoo hadda aanan ka muuqanin qoondeynta dhaqaale ee 2020. Hanaanka doorashada ee dalka oo idil waa inuu noqdaa mid midaysan oo isku mid ah. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka waa inay damaanad qaadaan xurriyadda dhaqdhaqaaqa, kulanka, iyo abaabulka muwaadiniinta ee ku aadan doorashooyinka. Saamilayda siyaasadeed oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada, xisbiyada siyaasadeed, iyo ururada bulshada rayidka waa in ay si wada jir ah uga shaqeeyaan in la abuuro xaalad deegaaneed oo lagu hirgelin karo doorasho sax ah. Saamilayda siyaasadeed ee kor ku xusan waa inay ka gaaraan heshiis siyaasadeed qodobadan: 1. Qaybinta kuraasta baarlamaanka ee degmo doorasho; 2. Hanaanka doorashada; 3. Maamulka doorashooyinka. Shacabka Soomaaliyeed oo idil waa in fursad loo siiyaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka si waafaqsan hanaanka dimuqraadiga, gaar ahaan in la dhowro tirada haweenka ay ku leeyihiin golaha shacabka. Hantida guud ee qaranka waa in aan loo adeegsanin doorashooyinka. Kuwa la jaalka ah iyo hay-adaha madaxa bannaan ee kormeera doorashooyinka dunida waa inay sameeyaan guddi kor joogteeya lana socda hanaanka doorasho ee dalka. Haddii loo baahdana, ay saaraan cunuqabateen ciddii isku dayda in ay boobto amaba wacaga jugleysa amaba xoog ku maqooniso doorashooyinka dalka aysan ku milmin amaba qayb ka noqonin ururada argagixisada sida Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii lamid ah. Madasha waxay ku talinaysaa in la abuuro lana tababaro ciidan boolis Soomaaliyeed oo gaar u ah ilaalinta doorashooyinka, kuwaas oo laga keenay dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. Ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee AMISOM, iyagoo kaashanaya ciidanka booliska gaarka ah ee loo asteeyay doorashooyinka, waa inay ilaaliyaan goobaha codbixinta iyo sanduuqyada doorashada. Iyada oo lala tashanayo dhammaan saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya, waa in la sameeyo guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka oo ka kooban xubno sumcad iyo qadarin weyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, hay-adda nabad-sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay ku dhawaaqday inay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadayso wariyaha waxbaare ee Haaruun Macruuf. Qoraal habeenimadii xalay la soo dhigay barta Twitter-ka ee NISA ayaa lagu sheegay in saxafiga uu leeyahay xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falalka baxsan anshax warbaahinta. NISA waxay tallaabo sharciga ku habboon ka qaadaysaa Haaruun Macruuf oo leh xiriiro khatar ku ah amniga qaranka, kuna kacay falalka baxsan anshax warbaahinta. Waxaana hay-adaha dalka la wadaageyna inay ka foojignaadaan xiriirkiisa soona wargeliyaan laamaha amniga qaranka, ayaa lagu yiri qoraal si weyn loogu falceliyey. Iyadoo shaacinta ay ahayd mid lama filaana, Haaruun ayaa ilaa ay hadda wax jawaab rasmi ah ka bixinin eedeynta ugu timid hay-adda NISA. Haaruun Macruuf waxa uu ka mid yahay tifaftiriyaasha laanta afka Soomaaliga VOA-da, taas oo fadhigeedu yahay magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Intaasi waxa uu weelisay inuu yahay aasaasaha, soo saaraha, iyo weliba tabiyaha barnaamijka xogaha dahsoon diiradda lagu saaro ee galka baarista. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay qoryaasha buugga Inside Al-Shabaab oo uu ku weheliyey Dan Joseph oo VOA-da qaybteeda dunida la hadasha ka tirsan. Labadooda waxay u dhuun dalooleen arrimaha argagixisada. Siyaasiyiin, wariyaal, iyo dad shacab ah ayaa durba bilaabay inay cabbiraan orahdooda ku aadan warka ka soo yeeray sirdoonka Soomaaliya, walow ay muujiyeen kala aragti duwanaan aad u weyn. Maxamed Ibraahim Macalimu, xogayaha guud ee ururka isutaga wariyaasha Soomaaliyeed ee FESOJ, ayaa xoojiyay aragtida ku saabsan in lasoo bandhigay eedeymaha loo haysta saxafiga. Haaruun Macruuf waa saxafi aqoonyahana oo la ixtiraamo, oona la shaqeeyay idaacadda VOA-da iyo mid ka mid ah saxafiyiinta ugu saameynta badan Soomaalida gudaha iyo dibadda. Waxaan aragnay eedeymo ay saxafigu u haysatay NISA oo lasoo dhigay barta Twitter-ka. Waxaan u aragnaa inuu yahay ruux aan wax galabsanin ilaa laga caddeeyay inuu dambiile yahay, ayuu yiri. Cabdirasaaq Maxamed, wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, haddana ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka federaalka, ayaa ku biiray shaqsiyaadka taageerada iyo garab istaagu u muujiyay Haaruun Macruuf. Ma cadda xudunta eedeynta ee NISA u jeedisay, balse waxay ku soo aadaysaa xilli wariyaha uu horey u sameeyey ballanqaadyo la xiriira macluumaadyo xasaasi ah oo caddeymo uu hayo. Bishii Febraayo 14-keeda sanadkan 2020-ka, Haaruun ayaa shaaciyay inuu helay dokumentiyo iyo xogo farta ku fiiqaya shirkada ajnabi ah oo ku lug leh istaraatiijiyad warbaahineed oo liddi ku ah wariyaasha Soomaaliya. Guud ahaan, intaa ayaynu ku soo gabagabayneynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakada Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah ama sira qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah uga heli kartaa shabakada Sirta Media.